السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكسر الله وهذا وروح يدلك يدي بدنا نجلس وجاردين آخرين يعني جوا أحمد محمد نوح وركوا حوسي توصلين كذي معنا يا استوديو يا إسرائيل ولو كل هاي مجالات المقدسية قطب هذا أتقول ده وندو تان هدي ربي إدمنا وحاقيب كا عيدا كده ولد الفضل على كسر ماليا وجنف كل فتي كحدة الشباب وربحين أيان يعني كذا هيا دولدة سوماليا أو عم بارين حوجن أسود جديد دولدة إثيوبيا. العين حسن شيخ محمود أو سأرك وجه yna baraha bulshada wax kusoo qora ee loo yaqaano c b bda iyo sidoo kale xali bayruud howlgal ka dhacay oo lagu dilay saraakiil sasare oo xisbullaha qodobadaasi kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxibyaal aan ku bilaawna taarikhdu waxay ku aasiisantahay kow iyo labaatanka bisha sebtember sanadka labada kun afar iyo labaatanka warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah axmed maxamed nuux kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo fah-faahsan aan ku bilaawna ciidanka dowladda federaalk soomaaliya ayaa dagaal xoogan ku qaaday kooxda al-shabaab bar markaasi la sheegay inay isku aruursanayeen waxaa lagu magacaabaa khaydar cade waxa ayna soddon kilomiter u jirtaa magaalada celberde ama degmada celberde ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo weerar ku qaaday goob ay isku aruursanayeen kooxda al-shabaab khasaare xooggan ayaa halkaasi ka dhacay warbixintan ayaan ku hayaa ee soo dhowow saaxiib aan ku bilaabnay saaka aroortii hore ciidanka xooga dalka soomaaliyeed gaar ahaan qeybta lixdanaad guutada sagaalaad ayaa weerar halis ah waxa ay ku qaaday kooxda al-shabaab oo isku aruursanaysay deegaan lagu magacaabo kheydar cadde oo ku yaalla meel soddon kilomiter u jirta degmada xudur ee gobolka bokool لانكا كالاتانا حيكتا مجالة ذا عيل برده هادا بس ده بي وحود عين ساكا ارورتي هورا مركا لغا صوبة حي سلاة دي صوبة اي عيد مدى الدولد دا وحا اي ويرار حوغن كو قادين كوحداس وحا لشيغي ان اي حوكتا كوحدا الشباب اي هايين كدي بويرار كان عيدن كالدولد دا ايا شيغي ان تراب او كوحدا الشباب اي ديلين سيدو كالي وحا لسوورين ايا قسارت ناو وحا او اد او بدان ان او جيرو xogaha kale oo aan helayno ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen gaadiid militari ooa haysteen kooxda al-shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi dhanka kale waxyaabaha la soo warinaya waxaa ka mid ah in kooxdii halkaasi ku sugnaaday ay kala firxadeen islamar ahaantaana ay ciidanka dowladda weli ay kusii daba jiraan si kastaba ha noqotee bilooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ayaa weeraraba aan ku qaadayay kooxda al-shabaab iyo deegaanada ay ku sugan yihiin haddii aan ku soo noqonno weerarka saaka ilaa iyo hadda dowladda si rasmi ah uguma hadal mana xaqiijinin khasaaraha soo gaaray kooxda laakiin weerarka hordhaca ah aan helayno ayaa sheegaya in ay jirto dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeta gaadiid fara badan ooy gacanta dowladda markaasi soo galay dhanka kale bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo muuqanayey in ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ay gaarayaan isku filnaansho ku aadan markaasi in ay is-difaacaan islamar ahaantaana ay qabsadaan deegaaman hor leh iyadoo la filayo dabayaaqada bisha december sanadkan aan ku jirno ee labada kun afar iyo labaatanka in ay gebi ahaanba ciidanka admis ay ka baxaan dalka sidoo kalena ciidanka dowladda ay isku diyaarinayaan la wareegidda amniga guud ee dalka inkastoo la filayo in ay soo gaaraan gudaha dalka sanadka labadakun shaniy labaatanka ciidamo aada u kooban kuwaasi oo ka socda qaar ka mid ah wadamada qaarada africa eena ugu horeyso dalka masar oo la filayo in ciidamadooda ay soo gaaraan sanadka labadakun shan iyo labaatanka soomaaliya iyadoo dhanka kalena la filayo in ciidanka masaarida ay garab xoogan u noqdaan garab iyo sidoo kaleba gaashaan ay unoqdaan ciidanka soomaalida ayna ka tababaraan dhan walba islamar ahaantan ay gaaraan isku filnaansho middan ka sareysa saaxib warbixintan waxyaabihii kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa ee nala joog waadna ku mahadsan tahay daawashadaada saaxib yael haddii aan qodobkaasi intaasi kaga baxnona dowladda soomaaliya ayaa cambaareyn xoogan waxa ay dusha uga tuurtay dowladda etoobiya haddaba maxay tahay maalinkii shalay ahaa waxaa taagneeday arrin aada xasaasu a kaasi oo laga hadalhayay guud ahaan dalka waana in dowladda ethoobiya ay hub gudaha usoo gelisay soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedka puntland warar aan helayo ayaa sheegaya in ciidanka puntland ay ku war heleen in dowladda ethoobiya hubkaasi ay gudaha usoo gelinayso a la damacsanaa in lala wareego islamar ahaantana ciidamo u hubeysan qaab beelaad in ay hubkaasi la wareegaan laakiin ciidamada puntland oo aada u hubeysan ayaa ka hortegay si nabad leh ayayna kusoo geliyeen deegaanada puntland arrinkan ayaa walaac xoogan muujinaya maadaama dowladda soomaaliya cunuqabateynta hubka laga qaaday islamar ahaantana ay muuqato qulqullo hubka taasi oo laga yaabo markaasi in dagaallo sokeeya dalka ay ka ridaan dhowaan ayaahayd markii dawladda ethoobiya ay hub gudaha usoo gelisay maamulka galmudug kadibna hubkaasi uu u galay dad shacaba gacantooda arrinkaasi oo walaac xooggan muujisay maadaama deegaanada galmudug alaaba ay ka jiraan dagaalbeeleedyo aada u waaweyn kuwaasi oo ay ku geeriyoodaan dad aturi badan dhaawacyo badanna markaasi uu ka dhasho dagaalbeeleedyadaasi warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa lagu yihi waan la soconnaa xaaladda etoobiya iyo sidoo kale qulqulka hubka ay gudaha u soo gelinayso waxaaan ognahay bay yihaahdeen in deegaanada galmudug dhowr jeer oo hore ay soo geliyeen hub kuwo kalena ay markaasi ay ku soo qaadeen diyaarado loona soo daabulay magaalada baydhabo waxyaabahaasoo dhan bay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladdaba in ay la socdaan waxa ayna degniintii ugu dambeysay ay u direen dowlada ethoobia iyadoo la xasuusto in digniine horena ay jireen oo markaasi dawladda soomaaliya y u dirtay tan ethoobia su-aasha ugu weynse waxay tahay mahirgeli doontaa markaasi cambaareyntan xoogan iyo degniinahan ay dirayso dowladda soomaaliya maadaama sida muuqatay ethoobiya ay ku dhiiranayso in mar iyo mar labaad ilaa iyo mar saddexaadba gudaha soomaaliya ay soo geliso hubtira bella saaxib yaal haddii aan qodobkaasi intaasi kaga gudubnana madaxweynaha soomaaliya mar uu shalay khudbad ka jeedanayay masjidka shuhadada ee ku dhexyeella villa soomaaliya waxa uu sheegay in markaasi ay tahay wax aada u liito in la taakuleeyo lana taageero c b b da ama waxauu ugu yeeray dadka baraha bulshada wax ku soo qora madaxweyneh ayaa sheegay in maalinna uusan wakti iyo juhdi ku bixinin in la caayo ama la dhaliilo dadka kasoo horjeeda taasi uu sheegay inay tahay nacasnimo siyaasadeed madaxweynaha oo ka hadlayay khudbad masjid islamar ahaantana jameecadii masjidka u khudbeynayay ayaa dhanka kale sheegay in ay tahay wax aad u liidata markaasi in la taageero xogoga cambaaraynaya dadka markaasi asaga siyaasad ahaan aadka ugu soo horjeedakulligan sharafaan leennahay haybadaan leennahay karaamaan leennahay muwaadiniinaan nahay dalkaanaan leennahay dawladdaanaan leennahay ma kala xigno kuma kala sarreyno

ofaaxumaa karo qoffaa kaldami karo qabiilma qaldamu degaanma qaldamu jamaaco isku tagtayoo wanaagsano waa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada haldami karaan qofaa aldan ka mid ahaa karo waa baryahan sodaywa ianmaabada madaxweynaha ayaa kusoo aadaya kadib markiiibuudiilasoo dhaaay culus ay ka alasuneeday maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale kan dowlada federaalka soomaaliya hadalada qaar ee kasoo yeerayay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayey aada uga caroodeen dadka reer koonfur galbeed ee markaasi ku sugan magaalooyinka xudur iyo sidoo kale waajid intaas ayaan kusoo gabagabeyna war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray in akhrine anigo axmed maxamed nuux intaaan ku kulmayno warkan kiisaxig waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo